Manta, anigo ah, abu ka tirsan udur organization. Waxaan ka idin soo jeedin doonaa mowduuca maanta waxa khasku leeyahay Ubadka. Waxaan idin soo jeedin doonaa aniga ah Cabdiqani Xuseen Jaamac. Way maanta waxaan masha doonayna maanta sharaxo wuxuu yahay wax akhris. Faa'iidada waxa khasku leeyahay iyo waxa khasku laga gaaro. Laakiin maanta waxaan doonayaa inaan idin soo gudbiyo wax idiga taabto wuxuu sidee ilmaha yar loogu tababari karaa ama lagu dhiirigelin karaa inuu wax akhris sameeyo. In sanad lagu soo nahay nabigeena naxariis nabiga kale kirti saatay wixii koowaad ee lagu soo dejiyay wuxuu ahaa iqra ismi rabbika alladhi khalaq akhri magaca rabbiga sida ogeyn in isagoo nin maxamed aanu waxna qorin waxna aan akhrin qofka aanu waxba qorin waxna akhrin waxna noqonna ummi nin maxamed naxariis nabiga kale kirti saatay wuxuu ahaa ummi ummi waxna waa la taqrab waa la tabtab waa la tariid waa la tarad isagoo sidaa ahaa ayuu haddana nin maxamed guur ka gaaray in diinta islaamka heer gaarsiiyo ilaahayna wuxuu ugu bedelay akhriskii iyo qoraalkiiba inuu ilaahay waxii u soo dejiyo oo ilaahay suuratu mulkina wuxuu ku leeyahy in huwa ilaa waxyin yuuxa callamahu shadiidu lquwa sidaa awgeed haddaba maanta sideebayn Ubadka ugu barbaarin karnaa wax akhris oo si og soo siin karnaa tababar qodobadan ileed kow qodobka kooda xoranaa ku tababar ilmaha inaad u akhrido sheekooyin ducooyin iyo dhacdooyin hore dunidoosan qodobka labaad tus ilmaha jaantusi wax ku cabir karo sida dibaaxo kale ama waraabo kale ama dacwo kale si uu maskaxdiisa wax ugu cabiro cadsito isku day ilmaha qodobkeenna afaraad aynu ku tababari karna ilmaha si ilmaha abaa u balqaad abaalmarin intaanu koob ku tababarin wax akhrisa kadib markuu wax akhrisa sameeyo waxaad ku taabo maalinta kale intaas wax akhrisa samayso aad wax akhrido waxay waxaasan tusiinaya intaadan kana maadno sidii ilmaha loogu tababari lahaa haddaba waa maxay faa'iidooyinka uu ilmaha yari ka dhexlayo wax akhris qodobka koowaad wax akhris wuxuu kor u qaadaa garaadka ilmaha oo marka leena wax akhris wuxuu kor u qaadaa garaadka ilmaha maskaxda ilmaha ku jirta ayaa kabaasitigeeda kor u kacaya marka ilmuhu wax badan akhriyo aad ka soo tababarto wax akhriska qodobka labaad wax akhris wuxuu sidoo kale horumarinayaa awoodda luqadeed ilmahaas ilmahaas luqada doonaha ka hadlo ama af ingiriisha ka hadlo ama af soomaali ka hadlo ama af carabi ka hadlo wuxuu doonaha ka hadlo hadhu tole wuxuu awood u yeelanayaa inuu soomaaligii kiciyo ama afkii luqada ingiriiska kiciyo ama af carabeedka kiciyo kolba luqadu wax ku baran kolba taytaayba awood bay yeelanaysaa awooddii wax akhris ayuu arkanaa inuu ka dhexlo qodobkiina saddexaad wax akhris wuxuu horumarinayaa xirfadda halabuurnimo ee ilmaha ilmahaas markuu wax badan akhriyo wax badan soo akhriyo wuxuu awoodayaa inuu wax abuuro ama tixtiriyo ama uu gabaytiriyo ama uu hibe ilaahay siiyaba uu iska arka ilmahaas markuu wax akhris badan soo sameeyo qodobka afaraad wax akhris wuxuu sidoo kale horumariyaa isfahamka waalidka iyo ilmaha oo markuu ilmihii wax badan akhriyo wuxuu fahmayaa waajibaadka macalinkiisa kulahaa wixii waalidkii kulahaa markuu ilmihii wax badan rugo wax badan akhriyo se laakiin haddaanad ilmihii wax akhris kusoo tababarin hadhow tal markuu yimaado dee wixii saxda ahaa iyo wixii qaladkaha kala garan maayo because of waalidku xaqu kulahaa iyo xaqu ilaahay kulahaa iyo xaqu macalinkiisa kulahaa midhona ma kala garanay haddaan kusoo tababarin wax badan wax soo akhriyo haddu wax badan soo akhriyo waxa laga yaabaa inuu noqdo mashiin wax akhris ama jirad wax akhris noqdaaba laga yaabaa ilmaha yar qodobkeena shanaad wax akhris wuxuu sidoo kale kor u qaadaa feejignaanta ilmaha iyo akhlaaqiyadkiisa marka leena feejignaanta iyo akhlaaqiyadkiisa wuxuu kor u qaadaa in markastuu buug akhriyo oo wax akhris sameeyo wuxuu tirayna kusii qaadanaya kusii tababarnaya inuu buugga ka dhexlito uu ka faa'iidi doono waxyaabo badan oo isaga naftiisa gaadhayna isu noqonaya oo waxyaabo badan iskaga ilaalin karo wixii xun iyo wixii qaldan iskaga qaban karo oo de naftiisana feejignaan bay noqonaysaa isagina waxyaaba badan buu ka dhexlay qodobkeenna u dambeeya waxaan leenahay sii wada ogsoonahay maanta dunidu waxay isu dhaaftay waa wax akhriska gabadh ku takhasustay xagga wax akhriska oo la idhaahdo imolo bookon ayaa iyadoo ka faaloonaysaa maqaalaha wax akhriska caruurta ayaa waxaa tidhi Ubadka waxay akhristeen kusoo noqdaan dhabta hooyadood marka leena Ubadka waxay akhristeen kusoo noqdaan hooyadu waa iskay dugsiga koowaad ee ilmaha wax soo bara oo dhabta hooyadii wax kusoo qaadanaya tababar u soo siinaysaa way soo tababaraysaa sidaa awgeed yaanin mogaan inay caruurta ku tababarno wax akhriska assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.